Kulankan ayaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo saraakiisha kale ah AMISOM iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd in la soo bandhigo buug saddexdii sano ee la soo dhaafay laga diyaariyey wadashaqeynta u dhexeysa shacabka iyo booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo ah wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda isagoona faahfaahiyey waxtarka uu leeyahay buugga. Walaal salaamay tala suugeenka nabadsuugta talyaha kuxigeenka gobolka ee nabadsuugta walaal salaamay dhammaan dadka geedka ku qayb galay barnaamijku bandhig doogii moorarka cusub ee booliska dhammaantiin siin salaamay masiixi salaamay salaatu islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacdu salaam walaal sheeg falinta badan oo loo horeeya ku sheegay muhiimadda yaa faray inay aan waryarku aan ku taabo buugga oo ka saabsan arrimaha booliiska oo walbadan lahaa ku shaqeeyay wale maa dhagay dhammaan dadkii hurugaas ku qayb qaaday oo guddiga gooray in dadka kalanka ku geystay dhammaantii oo maahnaga tan kale buugga lasoo biyi oo booliiska loo warshay isiduusu shaqeey badan iyo wale booliiska ka saabsan ah ee wale faray inay waryar aan ku eeg doorka booliiska moralka iyo booliiska ee la soo gudbiyey horta ayna kama tirin booliiska ay shaqeeyaan booliisku waa ay shaqeeyaana bulshadu moortay fadhiyo shaqeeya booliisku waa qalbay shaqeeyaan bulshada waa inay soo gufaday doorkaas sugeen insha allahu tacaala inay safiirida wala ka jeer ogaata wala ku madaxa kordhida taliyiga kuhida dadka booga. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin ayaa sheegay waxtarka buuggan uu u leeyahay bulshada. Waa tashkiil kusoo gudbooda moodalka cusub oo la soo gaaray saraakiisha cusub uu soo gudbiyay booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo maadaama wadanka meel uu kan federaalka laga dhigay oo dabaan uu la gareysiyey in heer federaal iyo heer isteed iyo ilaa iyo meydka waxay meydka waxa hoos ilaa iyo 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 meydka waxa hoos sidoo kale afhayeenka golaha malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya malaaq Deero Yaquub ayaa isna ka hadlay faa'iidada buuggan. Oo raaso baahida dowlad Koonfur Galbeed ciidamada gaar ahaan kuwa booliska ka shaqeeyay in la hadlin bandhigii oo nanii sheega doonaana labada maalmooda soo daamihaayo unana walaamina duweriyana inaynu shirkaasi unanu warqabno baahidaasna haddii unanoo bulshaweynta dhigno weeri oo hogaamiyaashooda dhaqanka koreya inayo waa ka darsadaan walaalyo ka darsada lahayeen raisheed mi maanta ata furitaan jaleedi sidaada agaasimaan insha allah. Faarax Xuseen Haaji, Badcast 24 TV.